ninka aaminsan hooyada xaraam bay kugu dhashay ninka aaminsan miyuu deegaankeena inuu soo galo ummadda soomaaliyeed ee wada quruxda badan leh ee dhalinyarada quruxda badan leh xalaalba kuma dhalan ninka aaminsan maskixiyan aaminsan miyuu deegaankeena inuu soo galo miyuu ninka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna ka beesheegaya miyuu gayaa inuu deegaankeenna soo galo inuu haweysto miyuu gayaa yaa ma maqla mayda miyuu gayaa miyuu gayaa ma gaya inuu soo galo inuu haweysto xitaa ma gayo dhallinyaro waxaan idinku codsanayaa anigoo magiciinna ku hadlaya oo afkayga gaarka ah ku hadlaya oo afkiinana ku hadlaya waxaan idinku codsanayaa in aad ahaataan sidaad markii horeba u ahaydeen dhallinyaro nabadgelyada ka shaqeeya dhallinyaro ciidankooda garab taagan dhallinyaro nabadgelyada aan gorgortan gelin karayn oo siyaasad iyo qabiil iyo nabadgelya markay timaada nabadgelyada qaadanaya tii dhaqankaan haysanaa tii diintaan haysanaa tii nolol odhanaan haysanaa tii dawladnimadan haysanaa tii isjacaylkaynu haysanaa tii qurux oo dhan iyo farxad oo dhana baynu haysanaa xorriyadda noocaasa dadka ugu talagalay inay qaataan ma gayaan deegaankeenna inay soo galaan miyay gayaan jeer doonaya inay soo galaan waa cadowga walaalihii soomaaliyeed baabiiyey ee qeyrkood ka reebay wey xor ma aha qofka soomaali xor ma aha maanta ganacsaduhu xor ma aha oo siyaasigu xor ma aha oo culimaadiinku xor ma aha oda dhaqameedku xor ma aha xorriyad ballaaran bay dadka walaalaheen u baahan yihiin waddadii dadkii waddada noocaasa mariyeyna waa dadka maanta soo galay deegaankeena marka xorriyad fara badan oo aada maanta haysato ninka doonaya inuu kaa qaato kaa xoogo maxaan leenahay qofkaas miyuu gayaa deegaankeena inuu soo galo